guud ahaan Soomaaliland waxaa maanta lagu dhawaaqay imtixaanaadka shahaadiga ee fasallada afraad ee dugsiga sare iyo fasallada sideedaad ee dugsiga dhexe. Shirshiraayadu ay si wada jira xafiiska imtixaanaadka qaranka ugu qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ayaa lagu shaaciyey natiijooyinka imtixaanaadkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax. waxaan u faahfaahiyey sidii ay u qabsoomeen imtixaanaadkaasi. sharaxay masalan dugsiga dhexe oo kale waxa u fariisatay tirada ardayda u fariisatay waxa weeye 22,086 arday, tirada gudubtay waxa weeye 20,009 arday, tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday oo micnaheedu yahay 95% na way gudbeen, 4% way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa in sanadkan marka loo eego sanadadii hore inay aad iyo aad uga timideen dadaal oo jiro, ardaydu ay soo dadaaleen ka sare. Marka aynu u kacno sanadkan, ardayda guud ahaan imtixaanka u fariisatay tirada guud waxay ahaayeen 12,598, waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fariisatay. Waa dugsigii sare. Tirada dhacday waa 262, waa guud ahaan dalka oo dhan, oo u dhiganta 2.28%. iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa inay iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyeen runtii. Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. gobollada Soomaaliland dhan 14 gobol weeyaan, Soomaaliland 14 gobol baan hambalyeynaa, laakiin gobollada aanay cidba ka dhicin, aanay ardayba ka dhicin, iyadoo tiradoodu ay yar tahay ardayda u gashay. Laakiin gobolka Hawd oo kale hal arday ma dhicin dugsiyada hoose dhexe, aad iyo aad baan hambalyeynaa. Meelaha gobollada kale ka wanaagsan maaha, laakiin arday dhacay ma jiro, taasaan runtii ku bogaadeyna. gobolka Daad Mareed oo kale 2 arday oo qura ka dhacay, gobolka Sool 4 arday baa ka dhacay, gobolka Xaysimo oo isna Taleexa 1 arday baa ka dhacay. gobolada tirada ardayda ka dhacday yar tahay, aad iyo aad iyo aad baan bogaadeyna. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa private-ka ah ee maanta halkan u fadhino. Natiijadoodii waxaan ugu hambalyeynayaa intii guuleysateyna waxaa la hambalyo hambalyo inta aan guulaysan ee waqtigu aan u saamaxin. iyagana waxaan leeyahay dadaala oo mar tallaabada koowaad iyo tallaabada labaadba isku day bay u baahan tahay. labadoodaba waa hambalyeynayaa. qiimaha waxbarashada inoo leedahay waa tiri doonayno inaynu ku ilaalino tayada ardaydeena soo saarayno. imtixaankan wuxuu ka turjumayaa mustaqbal.